kuna looga hadlay istaraatiijiyadda kobaca dhaqaalaha dalka iyo arrimo kale ayaa laga furay magaalada caasimada ee dalka, iyadoona ay soo agaasimeen guddiga dhaqaalaha qaranka dalka. Inta uu socdo kulanka ayaa diiradda lagu saari doonaa qorsheynta dhaqaalaha Soomaaliya 30 sano ee soo aadan, waxaana ka soo qayb galay wasiirro ka tirsan xukuumadda Soomaaliya, wasiirro ku-xigeeno, agaasimayaal iyo hay-ado cilmi-baaris ah. Guddoomiyaha guddiga dhaqaalaha qaranka ayaa sheegay in qorshahoodu yahay in isbeddel dhaqaale la gaaro 30 sano ee soo aadan. Xaggaan doonaynaa mustaqbalkanaga isbeddel dhaqaale oo asala oo wax ku oolay sidii loo gaari lahaa. Kabacdi waxaan noogu muuqatay guddiga dhaqaalaha qaranka laazim in la arko bal waqti sanad laguma qaban karo, 5 sano laguma qaban kare fekerkaa 30 sano ah sidii looga bixi lahaa baahiyadan joogtada ah. Waxyaabaha laga doodayaana waxa weeye in ummadda la yidhaahdo feker la kaalay, marka daahfurkan weli lama gaadhin, hawsha lama faragelin, laakiin ujeeddada ugu weyne laga leeyay waxa weyn dadka la wargeliyo dowladda inay samayso komitigii dhaqaalaha u xil saari lahayd. Dowladdan hadda oo qurub kuma ekee dowladaha soo socdo dhammi waxay wadaagi karaan nidaam, ay wadaagi karaan. Qaar ka mid ah agaasimiyaashii kulanka ka qayb galay ayaa sheegay in dadka uu u baahan yahay inuu helo ilo wax soo saar oo kordhin kara dhaqaalaha dalka. Waddanka wuxuu leeyahay qorsho 5 sano ah oo loogu talagalay ambaqaayadda horumarintiisa. Tan waxay kaga gedisan tahay, waqti ahaana way ka dheer tahay. Waxayna diiradda saaraysaa aagag dhaqaale ama dhinacyo dhaqaale oo maaragtay muhiim u ah, sida mathalan oo kaleeto bal wadciga dhaqaale ee dalka ee macroeconomicskiisa xaggee u marayaa, midaas taxliil in lagu sameeyo, kadibna awoodda la saaro iyo diiradda dhinaca cuntada iyo food security-ga, oo sidii aan maaragtay wax soo saarka waddanka loo xoojin lahaa, hadday noqoto beero, hadday noqoto kalluumaysi, hadday noqoto ka faa'iidaysiga khayraadka badda, ayadana inta awoodda la saaro. Marka waxyaabaha waxaa ka mid ah billarska oo laga hadlay, yani badda weyn oon degannahay oo Indian Ocean-ka, waxaa la yidhahda blue economy-ga sida uga faa'iidaysanaa. Waxaa ka mid ah mataqaana xoolaha iyo khayraadka kale aan leenahay sidii looga faa'iidaysan lahaa. Waxaa ka mid ah sidii loogu raadi lahaa waddankan dhaqaale oo si maalgelin loogu heli lahaa si loo kiciyo mataqaana dhaqaalaha waddanka iyo mataqaana adduunku meesha uu joogan sida loola qabsan lahaa. Isna waxaa asaas u ah in la helo dad Soomaali ah oo aqoon leh. Aqoon haddaan la helin, waxaan ka hadlayno ama howlaha aan rabno inaan qabsanno nooma suurtoobayaan. Marka sidii loo heli lahaa aqoonta waddanka dalkan oo iskuulaadka ama from dugsiga hoose ilaa jaamacadda loo dhisi lahaa tayadooda, dad wax aqoonlana ay uga soo bixi lahaayeen. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Inaad nagu soo biirto wax lacaga kaaga ma baxayso, keliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeena Facebook ama aad subscribe dhahdo channelkeena YouTube adigoo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio. La jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga ka hadlaya.